نفسي أنا بالبلد أنا جن بالبلد ديانك بالبلد ولد كذا متقن أسولدي هنقول تسانو بران صور عند ما وركت أنت مقوشي سمالي هنولد سمالي هنولد ee ka dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliska ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyay xaafada ka tirsan degmada Warta Nabad ee gobolka Baraadir waxana howlgalka hoggaaminaya taliyaha saliga degmadaasi ciidamada booliska ayaa howlgalka intuu socday waxay ku soo qabteen rag u badan dhalinyaro oo qaarkood lagu shakiyay falal amni darro iyagoo sidoo kale ciidamada baariyay guryaha iyo gaadiidka isticmaalaya waddooyinka magaalada Muqdisho muuqaalo laga soo duubay ciidamada howlgalka ku jiray ayaa la arkayay iyagoo baaritaano kala duwan ku sameynaya guryaha ay gudaha u galayeen ciidamada waxaana la hubinayay alaabaha iyo dharka yaalla guryaha howlgalka laga sameynayay taliyaha saliga booliska ee Warta Nabada Cabdullaahi Xasan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa amid lagu doonayo in la xaqiijiyo amniga degmadaasi sidoo kalena looga hortagayo muqaadaraadka wuxuu intaa ku daray taliyaha in howlgalka lagu soo qabtay rag dhalinyaro ah qaarkood uu sheegay in laamaha amniga ay baaritaano ku wadaan kadib markii lagu shakiyay falal amni darro gabagabadii taliyaha saliga degmada Warta Nabada ayaa carabka ku dhuftay inay ka hortagi doonaan ciyaal weerarada isla markaana howlgalka laga sameeyay oo si socod doona inta laga xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho. Oo la xilata amane oo baarisa amniga baarna dul baarna hayso diris kordana baaris ka socota ay howlsaan waxa waan arkay amniga oo tayso qaysay oo aan guriga ku kontrolnay ee naftaada wax loo dhigo lagu tiragelin howl amniga ku saabsan aan wadnay ee aad aan ugu mahadcelinayna shaqada qaranka aad qabato waa ku mahadsantahay aad aan mahadsantahay waxaan la qabtay dadka mujtada dadka la habeeyo la oo waxaan aad ugu soo noqonayaa barista si nadiif ah u qabtanay oo seena si guriga gelinna ayada ma jiro kowerada sidee anaga haddaan nahay reer Warta Nabada waxaan nooga yaalla qorshe haddana boqolkiiba boqol waa ka fiicanahay waxaan qabnaa oo kaliya waaye xaafad xaafad iyo ciyaal xaafad xaafad ku duula waaye ayadana boqolkiiba sagaashan ayaanta waa ka fiicanahay alxamdulillah haddana waa la ballanay ninkii ku xadgudbo waxaas aan ku heshiinay ka baxna waxaan oo xeera process la marsiiyey iyo sharci la marsiiyaa jira waxaan malaynayaa horta ugu yaraan iskuulkiisina waa weynaa dhibaatana waa mare xabsi dhexu aadi doona waalidki soo raadiyay xabsi dhexu aada sharci ayaa ka yaalo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo mataqaana oo iclaamiyey bal wax maqlaayo hadda aan qarsoonayn oo midiyaha ku jira dadka u baahtaan marka sharciyadaas la urqi doonaa qofkii oo xadka lagu talagalay heshiiskii dhaaf waxaan ka warbixinaynaa howlgalka caawa oo ku saabsanaa xaqiijinta amniga degmada Warta Nabada si loo xaqiijiyo amniga waxaan baaritaan ku sameynay guryaha waxaan ku sameynay baaritaan gaadiid kala duwan waxaan la hadalnay bulshada oo mataqaana qayb ka ahayd muxuu wacyi gelinta anagoo fulinayna amarka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan baaritaanka looga lahaa inaan hubino amniga xaafada amniga degmada si guud si gaar ah waxyaabaha maanka dooriya oo mataqaana runtii noo ahaa priority kowaad iska lahaa oo si loo mataqaana looga hortago iyo ciyaalka mataqaana fowdada runtii ayana qayb ka ahaayo muxuu aha sameeyaa weerarada oo kale tuugada runtii oo dadka ka dhaca taleefannada waxaas dhan ayaan mataqaana aan looga hortagay howlgalka caawa waa si wada doona hadii Alla idmo ma aha ki ugu horeeyay mana noqon doono ki ugu dambeeyay hadii Alla idmo amarka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa amar lagu bixiyay degmooyinka dhan oo gooni aanu ahayn degmadan in baaritaan laga sameeyo habeenkii la hubiyo baabuurka gaadiidka kala duwan la ogaado degmada dadka degan hoteelada degmada ku yaala la tirakoobo dadka degan la ogaado qayb ay ka ahayd caawa waxaan tagnaa hoteelada kala duwan oo ku yaala degmada Wardhigley degmada Warta Nabada waxaana hubinay dadka degan iyo nooc ay yihiin
dad waxa jira lagu soo qabtay hoggaanka oo ma taqaan looga shakiyay tilmaantooda la garwaayay waa baaritaan ku sameyn doonaa oo la kaashanayna hay'adaha amniga kale waxaan rabnaa inaan u mahadcelino shacabka degmada Wareegley oo runtii kaalinta ugu weyn ka qaatay hoggaanka caawa iyo hoggaanada kale ee aan ka sameeyay degmada runtii ama dhalinyarada ahaadaan ama maamulinka ahaadaan ama dadka noocyada kala duwan ahaadaan waxay nolosha shaqeeyaan si ka duwan sida caadiga ah aad ay u mahadsan yihiin oo u mahadcelinayna waayo laantood anagu ma shaqeyn karno.